السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا جمعة وناسن صدق لا تقولن تو ناسن كنا سو دوا هذا فنقين تنك سمينا يو بجامن سليج مركي لا يارا كل ما ذحيسة بدن تلادي أربعة وحن ديرد سارة دونا تدبات كشنا دي يو بجامن سليج ماج دي فايف كل ما ذي لا ياري المعلومات كجبه هن تين تاريخ هن لا يارا كود ديسمبر إلا الله ديسمبر عن كل بلاونا كل ما ذي تلادي لا يارا داود يا شقي ما بدنا حاب الله ذك وحدر المدريد والسفر كو أدنان كاس شق تردنستك وحن لوجس بدي لبق جولي إبر صدق كلا داود يا شقي مثل جروب كان كوحد إنتر ميلان سول لابتين وحين سدح لبق جس بدي كوحد جرمال كا بروسي منش بلاق أيضا كل كان إعوانا وقعت رمرو لوكاكو والله وجه الشبكة جاري هذا بجروب بي مركي عن فيرن حال كي سوحي هاي إن هات ندب عن آدي هذا قصيها كوحد بروسي منش بلاق وحين سدد بعض waxaa ku xigta shaqada donestiga oo toddoba dhibcood leh waxaa la mid ah Real Madrid halka dabcan Inter Milan ay leeyihiin shan dhibcood waxaana muuqata toddobaadka lixaad in lagu kala bixi doono group stage-ka UEFA Champions League group-ka gaar ahaan group B iyo labada kooxood ee soo bixi doonaan markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan group A iyo kulamadii la ciyaaray talaadadii kooxda Salzburg oo safar ahayd waxay saddex gool halka ka soo badiyeen Lokomotiv Moscow halka dabcan Atletico Madrid iska qasaareen fursad ay ku soo bixi kareen hadii FC Bayern Munich ka badin lahaayeen laakiin labadan naad waxay kula tageen barbardhac hal iyo hal waxay ka dhigan tahay FC Bayern Munich hore u soo baxeen shan kulan ciyaareen waxay leeyihiin 13 dhibcood Atletico Madrid waxay leeyihiin 6 dhibcood Salzburg waxay leeyihiin 4 dhibcood halka Lokomotiv Moscow ay leeyihiin 3 dhibcood waa group asagana dabcan saddexda kooxood ee harsan mid walba ay soo bixi karto markii meel iska dhiga kooxda FC Bayern Munich ina aka markii aan fiirana daawadayaasha kuma badan group C asagana dabcan kooxda FC Porto xaqiijisay soo bixitaankeeda kadib markii barbardhac ebri ebri la galeen kooxda Man City oo kaalinta koowaad group-kan kaga soo baxday hal kulanbi maqsiil laba iyo hal kaga badiyay kooxda Olympiacos group C markii aan fiirana kala sareentiisa shan kulan la ciyaaray City waxay leeyeen 13 dhibcood halka FC Porto ay leeyeen 10 dhibcood labadan kooxood way soo baxeen waliba City waxay ku soo baxeen kaalinta koowaad halka Olympiacos 3 dhibcood leeyihiin Marseille ayagana waa lama 3 dhibcood ay leeyihiin sidoo kale kulamadii talaadada la ciyaaray waxaa qayb ka group D kulamada la ciyaaray Liverpool oo xaqiijisay soo bixitaanka wareegii 16aad ee UEFA Champions League kadib markii hal gool ay wareeg kaga badiyeen kooxda Ajax sidoo kale tan Atlanta iyo kooxda Milan waxay kula baxeen barbardhac hal iyo hal group-ka markii aan fiirina daawadayaasha kuma badan kooxda Liverpool shan kulan ee 12 dhibcood leeyeen waxay ku soo baxeen kaalinta koowaad Atlanta waxay leeyeen 8 dhibcood Ajax waxay leeyeen 7 dhibcood halka kooxda Daanishka Milan ay leeyeen 1 dhibic toddobaadka dambana Atlanta Ajax ayaa kulan final ciyaari doonaan aan soo qaadana daawadayaasha kuma badan kulamadii arbacada ee 2 December taariikhdeed waxaa bilowday kooxda Russianka FC Krasnodar oo dabcan ka tirsan group E waxayna hal gool iyo kaga badiyeen kooxda Rennes halka Chelsea 4 gool iyo kaga soo badiyeen ayagoo safaray Sevilla kulankaana ciwaanad waxaa qaatay Oliver Giroud oo 4 gool dhaliyay shan kulan group kan la ciyaar markii la fiiriyo Chelsea Sevilla mar hore soo baxeen Chelsea kaalinta koowaad ku soo baxeen 13 dhibcood leeyeen Sevilla 10 dhibcood FC Krasnodar 4 dhibcood leeyeen waxa xaqiijiyay soo bixitaanka UEFA Europa League halka kooxda Rennes oo Faransiis ee gurigooda iska aadeen hal dhibic ayay leeyihiin markii aan fiirino daawadayaasha kuma badan kulamada group F kulamadii la ciyaaray Borussia Dortmund soo baxeen kadib markii barbardhac hal iyo hal ee garoonkooda kula galeen kooxda Lazio halka dabcan naadi Club Brugge ayagana 3 gool iyo wareeg kaga badiyeen kooxda St. Pitts markii aan fiirino kala sareenta group F daawadayaasha kuma badan Borussia Dortmund waxay ku soo baxeen 10 dhibcood halka Lazio ku jiraan kaalinta labaad waxay leeyeen 9 dhibcood Club Brugge oo Belgium waxay leeyeen 7 dhibcood Lazio kooxdan toddobaadka dambe kulan final ay ciyaari doonaan halka St. Pitts baa dabcan hal dhibic leeyeen gabi ahaanba iska hareen daawadayaasha kuma badan markii aan fiirino group G kulamadii la ciyaaray Barcelona oo safare waxay 3 gool iyo kaga soo badiyeen kooxda Hungarianka France Forest halka dabcan Juventus oo garoonkooda joogan ayagana 3 gool iyo kaga badiyeen kooxda Dinamo Kiev kulankan xidiga shabakha gaareen waxaa qayb ka ahaa Cristiano Ronaldo iyo Alvaro Morata hadaba idan la wadaana group G iyo sidoo loo kala sareeyo kooxda Barcelona 5 kulan ay aanay way guuleysteen waxay leeyeen 15 dhibcood Juventus waxay leeyeen 12 dhibcood halka Dinamo Kiev hal dhibic ay leedahay France Forest hal dhibic ay leedahay toddobaadka dambe Barcelona iyo Juventus waxay ku dagaalami doonaan kooxdii kaalinta koowaad ku soo bixi lahayd group H markii aan fiirino daawada ashqaban badan group kan asagana wuu sii qasmay kadib markii kooxda RB Leipzig oo safar 4-3 kaga badiyeen naadiga Istanbul Başakşehir oo Turki ah halka dabcan Manchester United oo garoonkooda joogan waxa 3 gool halka kaga badiyeen kooxda Paris Saint-Germain waxay ka dhigantay shan kulan la ciyaaray group-kan Manchester United haatan hoggaaminaya 9 dhibcood leeyihiin waxaa ku xigta Paris Saint-Germain 9 dhibcood leh halka RB Leipzigna 9 dhibcood leeyihiin toddobaadka dambe dabcan Man United RB Leipzig ayaa dabcan kulan final la ciyaar doonaan Paris Saint-Germain waxay soo dhameyn doonaan kooxda Istanbul Başakşehir bal markaana soo qaadana daawadayaasha kuma badan UEFA Champions League iyo macluumaadka dhanka kooxa laga diiwaan geliyay Champions League markii aan fiirino kooxda ugu goolasha badan waa FC Bayern Munich waxay dhaliyeen 16 gool waxaa la mid ah kooxaha Barcelona iyo Borussia Mönchengladbach oo ayagana 16 gool dhaliyeen halka Chelsea iyo Man United dhaliyeen 13 gool iyo kooxaha kale to isku day ugu badan UEFA Champions League total atamtiga waxaa sameeyay Sevilla 92 isku day sameeyeen in aka markii aan fiirino Barcelona waxay sameeyeen 89 isku day Salzburg waxay sameeyeen 86 isku day Man United waxay sameeyeen 78 isku day
halka Real Madrid ay sameeyeen 74 isku day markii aan fina atamto on target ama isku day ugu badan ee goosha lagu aadiyay waxa ugu badan Barcelona 41 kubad ay goosha ku aadiyeen oo isku day ah Salzburg 39 kubad ay goosha ku aadiyeen markii aan fiirno kooxda Atlanta waxay sameeyeen 35 kubad ay goosha ku aadiyeen Sevilla 33 kubad Man City 32 kubad on target ay sameeyeen hadii aan fiirno UEFA Champions League kooxdu ku badashay badan waa Man City 6.5% kubad ay haystaan waxa ku xigan Chelsea oo 6.5% kubad ay haystaan Real Madrid kubad waxay haystaan 7.6% Borussia Dortmund kubad waxay haystaan 7.4% sidoo kale daawadayaasha kubada kooxda Sevilla kubad waxay haystaan 9.9% naad shabeelin ku waxa uu kooxda Inter Milan 17 degree hal casaan ay qaateen Paris Saint-Germain 12 degree laba casaan Marseille 12 degree hal casaan Istanbul Beşiktaş waxay qaateen 14 degree Rennes waxay qaateen 11 degree hal casaan kubada jooga sare ku socod laba labada isku labood waxa ugu fiican Man City 6.9% ku guuleysteen Juventus waxay ku guuleysteen 3.2% Atlanta waxay ku guuleysteen 6.5% kiba Lokomotiv Moscow waxay ku guuleysteen 6.9% Borussia Mönchengladbach waxay ku guuleysteen 8.4% Schalke game ka Champions League waxaa ugu badan Barcelona celcelis ahaan 18.4% waxaa ku xigan Sevilla 18% Salzburg waxay xiradaan 17.7% Man City 15.4% Real Madrid waxay xiradaan 15% celcelis ahaan 10% Barca Cruzeiro waxaa ugu saxan kooxda Barcelona 9.9% basket saxan yahay Real Madrid basket wuxuu saxan 8.9% Man City basket wuxuu saxay 8.8% Borussia Dortmund basket wuxuu saxay 8.6% Juventusna basket wuxuu saxay 8.8% bandhigga UEFA Champions League ilaa imika 5 kulan la ciyaaray qiimaynta shabakadda uu iskaran waxa uu sareeyay kooxda Barcelona oo 7.17% lagu qiimeeyay waxa ku xigta FC Bayern Munich 6.99 waxaa la mid ah Chelsea 6.99 Borussia Mönchengladbach waxay haystaan 6.96 Man City waxay haystaan 6.93 bar marka aan soo qaadan statistics ka muxogaha ciyaartooda laga diiwaan galiyay waxaan ku bilaabnaa marka kubad gool dhalinto aad iyo aad isku haysta sababtoo ah Marcus Rashford oo u ciyaar Man United Haaland oo ka tirsan Borussia Dortmund iyo Alvaro Morata oo u ciyaar kooxda kubada cagta Juventus waxay dhaliyeen 6 gool waxa ku xigan ciyaartooda kale ah Oliver Giroud oo Chelsea iyo Billy oo u ciyaar kooxda Borussia Mönchengladbach oo 5 gool dhaliyeen sidoo kale waxa ku sii xigan Diego Jota Liverpool ah Romelu Lukaku Inter Milan ah Thierry Immobile oo dabcan u ciyaar kooxda Lazio iyo ninka lagu magacaabo Berisha oo ka tirsan kooxda Salzburg waxay dhaliyeen 4 gool sidoo kale Timo Werner ciyaartooda kale waxay dhaliyeen 3 gool ina amarkii aan fiirnay dhishabeelin ku waxa uu xun Arturo Vidal 2 degree hal casaan oo qaatay Mariano Demiral Juventus oo qaatay 1 degree hal casaan Jordan oo ciyaar Sevilla wuxuu qaatay 3 degree Dayot Aubameyang oo ciyaar RB Leipzig wuxuu qaatay 3 degree halka Reuters ninka lagu magacaabo Club Brugge oo ciyaar asagana 3 degree oo qaatay Schalke game ku waxa uu badan Champions League Messi celcelis ahaan kulan walba xiriiray 5.7 darbo ina kala Haaland ayaa ku xigay Borussia Dortmund 4.8 darbo kulan walba rida Cristiano Ronaldo asagana wuxuu xiriiray 4.3 darbo ninka lagu magacaabo Dovan Sabato Atlanta wuxuu xiriiray 4.2 darbo Robert Lewandowski FC Bayern Munich asagana wuxuu xiriiray 3.8 darbo ina caawinaad markii aan fiirno waxaas la hoggaaminayaan Juan Cuadrado Juventus oo ciyaaray Kevin De Bruyne Man City ah min 4 gool caawinaad ka geysteen ciyaartooda kamid yihiin Joshua Kimmich FC Bayern Munich ah Dawson Tajic oo ciyaar Ajax ninka lagu magacaabo Billy oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach xiddiga kalena min 3 gool caawinaad ka geysteen bandhigga Champions League qiimeynta shabakadda uu iskoran ilaa iminka 5 kulan la ciyaaray waxa uu sareeyay Messi oo 3 kulan kaliya ciyaar Barcelona ka tirsan 9.14% lagu qiimeeyo Kimmich oo FC Bayern Munich asagana 3 kulan uu ciyaaray wuxuu haystaa 8.3 Haaland oo Borussia Dortmund 4 kulan uu ciyaaray 8.34 uu haystaa Romero oo ciyaar Atlanta 4 kulan uu ciyaaray wuxuu haystaa 8.33 Thierry Immobile oo Lazio asagana 3 kulan uu ciyaaray wuxuu haystaa 8.14 bal markaana soo qaadano dhanka clean sheet-ka ama dabcan shabaqilaashadka UEFA Champions League markii aan fiirino daawadayaasha kubadda waxa ugu sareeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mendy oo ka tirsan kooxda Chelsea 5 kulan oo competition kan ciyaaray 4 kulan oo kamid ay dabcan shabaqis ilaashatay waxa ku xiga Ederson oo Man City ciyaar lamid asagana 5 kulan oo ciyaar 4 kulan kamid ay shabaqis difaacday sidoo kale ninka lagu magacaabo Marjisan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto 5 kulan oo ciyaaray 4 kulan kamid ay shabaqis difaacday ninka lagu magacaabo Roman Burki oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund asagana waxa uu soo gashay 4 kulan oo competition kan ciyaaray 3 kulan oo kamid ah shabaqiisana difaacdo goolhayaasha ay kamid yihiin daawadayaasha qiimaha badan Bono oo Sevilla uu ciyaaro Nito oo Barcelona ka tirsan Alisson oo Liverpool ah Toriban oo ka tirsan Shakhtar Donetsk sidoo kale ninka lagu magacaabo Chesney oo Juventus ah Kalon Navas oo Paris Saint-Germain uu ciyaaro iyo ninka lagu magacaabo Yann Sommer oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach waxa uu soo gashay min 2 kulan shabaqood inay difaacdaan markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan team of the week ama kooxda ugu wanaagsan ee todobaadkan UEFA Champions League Match Day 5 kulamadii la ciyaaray qiimaynta shabakadu iskoran oo dhan walba ka eegtay goolaha
ugu fiican waxaa loo doortay Seven of oo ka tirsan kooxda Krasnodar 8.13 xulqi maayo. Difaacadu waxay kaliyeen Romero Atlanta 9.4 helay iyo Scholes oo u ciyaara kooxda FC Mojland oo 8.3 helay. Labada garbood waxay kaliyeen Jordi Alba oo Barcelona 7.7 helay iyo Mukaila oo u ciyaara kooxda RB Leipzig oo 8.6 helay. Qadka dhexe waxay kaliyeen Corti Jones oo Liverpool 8.2 helay iyo ciyaaranka lagu magacaabo Ivan Cavani oo 3 helay ka dhashay kooxda RB Leipzig ciyaara kooxda Istanbul Beşiktaş oo 8.3 helay. Labada garbood waxay kaliyeen Chiesa oo u ciyaara kooxda Wanso 9.5 helay iyo Neymar Jr oo u ciyaara kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain oo 9.5 helay. Player of the week ama todobaadkan Champions League laacibku ugu wanaagsan dood la'aan waa Oliver Giroud oo 10 dhibcood helay, halka ninka lagu magacaabo Bolson oo ka tirsan kooxda kubada cagta RB Leipzig asagana uu helay 9.5. Markaana soo qaadana daawadayaasha qabada UEFA Champions League ugu baas badan ayadoo haatan la ciyaaray 5 kulan competition-kan waxaa ugu baas badan ninka lagu magacaabo Merlin Pjanic oo kooxda Barcelona uu ciyaaro 463 baas isku dayay, 427 baas oo kamid uu dhameystiray, 9200 baaskiisu uu saxan yahay. Waxaa ku xiga Rafael Guerrero oo ciyaara kooxda Borussia Dortmund, 439 baas uu sameeyay, 399 baas kamid waxay noqdeen kuwa gool ku dhahan, 9200 baaskiisu uu saxan yahay. Waxaa ku xiga David Alaba oo ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, 415 baas ayuu sameeyay, 367 baas kamid ayuu dhameystiray, 888 baaskiisu uu saxan yahay. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Diego Carlos oo daafaca kaga dhalay Sevilla, 411 baas ayuu sameeyay, 371 baas kamid uu dhameystiray, 900 baaskiisu saxan yahay. Waxaa dabcan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Toni Kroos oo kaalin shanaad ku jira Real Madrid uu ciyaaro, 398 baas ayuu sameeyay, 365 baas kamid uu dhameystiray, 900 baaskiisu uu saxan yahay. Rafael Varane ayaan soo qaadan karnaa uu ciyaaro kooxda kubada cagta Real Madrid, 385 baas ayuu sameeyay daawadayaasha qiimaha badan, 359 baas oo kamid way guuleysteen, 9300 baaskiisu uu saxan yahay. Manuel Akanji oo ciyaara kooxda Borussia Dortmund asagana wuxuu sameeyay 382 baas, 348 baas uu dhameystiray, 9100 baaskiisu uu saxan yahay. Rodri oo ciyaara kooxda Man City asagana wuxuu sameeyay 369 baas uu sameeyay, 343 baas oo kamid uu dhameystiray, 9300 baaskiisu uu saxan yahay. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadanay match day 6 UEFA Champions League group stage kala soo gabagabeyn doono waqtiga kala duwan la ciyaar doono. Hadduu Alla idmo waxaa la ciyaar doonaa kulamada ugu soo horeeya talaadada nagu soo foola taariikhda markay tahay 8 December, waxaan la ciyaar doonaa habeenkaas group E ilaa H. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad group F kulamada la ciyaar doono. Lazio waxay soo dhaweynaysaa kooxda Club Brugge, halka Zenit Pittsburgh ay qaabilaysaa Borussia Dortmund. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 8:15 fiidnimo xilliga geeska Afrika. Group E markii aan filino, kooxda Rennes waxay qaabilaysaa Sevilla, halka Chelsea ay qaabilaysaa kooxda Krasnodar. Labadan kulan waa isku waqti waxay soo geli doonaan 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Group G markii aan filino, Dynamo Kiev waxay qaabilaysaa kooxda France Forest, halka Barcelona ay la ciyaarayso Juventus. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Group H markii aan filino, Paris Saint-Germain waxay qaabilaysaa kooxda Istanbul Beşiktaş, halka RB Leipzig ay qaabili doonto Man United. Waxay soo geli doonaan labadan kulan waa isku waqti 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Kulamada la ciyaar doona Arbacada nagu soo fala 9 December waxaa ugu soo horeeya daawadayaasha qiimaha badan Group D ay ka soo dhaweynaysaa Atlanta, halka dabcan kooxda Mojland ay qaabilaysaa Liverpool. Labadan kulan isku waqti ay soo geli doonaan 8:15 fiidnimo xilliga geeska Afrika. Markii aan filino Group A, FC Bayern Munich waxay la ciyaaraysaa Lokomotiv Moscow, halka Salzburg ay soo dhaweynaysaa Atletico Madrid. Labadan kulan waa isku waqti waxay soo geli doonaan 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Group B markii aan filino, Inter Milan waxay qaabilaysaa Shakhtar Donetsk, halka Real Madrid ay qaabilaysaa Borussia Mönchengladbach. Labadan kulan waa isku waqti 11:00 habeenimo xilliga geeska Afrika soo geli doonaan. Halka Group C markii aan filino, Olympiacos ay la ciyaaraysaa kooxda FC Porto, Man City waxay qaabilaysaa Olympique Marseille. Kulamadan waxay soo geli doonaan 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqayntan ka sameeyay UEFA Champions League todobaadka shanaad kulamadii la ciyaaray iyo macluumaadka kaga baahnaayeen intaas aan ku soo idlinayna, fadlan fikirkiina kala iibta macluumaadka aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.